dhacdooyinka u dambeeyey oo ahaa guddigii xalinta khilaafaadka qayb ka mid ah oo shaqooyinkii ay hayeen laga ceyriyey. Horta su-aasha waxay mudan tahay, horta guddigan waxaa guddi xalin khilaafaad. Guddiga xalinta khilaafaadkani annaga bedeliddooda iyo haddii ilaahay ku roon yahay xubna cusub magacaabidooda anigu ka shaqsiyan waxaan u arkaa arrin haddii ilaahay ku roon yahay taxadarkeeda leh in laga taxadaro oo aanu diiradda saarno waxqabadkooda ugu soo horeeyo tallaabada ay qaadaan. Taasoo aanu uga taxadareyno annagoo og qaabkay ku yimaadeen, kuwii horeba iyo kuwa kanba, waxaanu doonaynaa inaan ay saxaan khaladaadkii raggii ka horreeyey ay naga galeen iyo dulunkii noo geysteen. Laannu kow heshiiskii Oktoobar 1, 2020 golaha wada tashiga qaranka ay qoreen kuna saxiixeen dhammaantood. Waxaa cajiib ah, 3,000 ay ku qorteenna meesha waa ku qoran tahay, waxba lagama bedelin. Meelay kaga qoran tahay 72 hours halkan kuma jirto oo kuma qorna. Waa wax maaragtay la yaab leh, iyadoo dal muslim oo Soomaaliyeed oo aan dowlad iyo xafiis aan shaqayn maalinta Jimcaha aysan jirin, in annaga naloo cuskado la yiraahdo Khamiis iyo Jimco iyo Sabti bay ahayd inaa ku keentaan dacwadiina, waxaan u aragnaa mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka iyo shuruucda doorashooyinkii. Waxaan ugu baaqayaa golaha wada tashiga qaranka ee baydhabo ku kulansan iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, hadday dhab kaa tahay ay beddelkan aad beddeshay raggan ay dhab kaa tahay, waxaa loo baahan yahay tallaabooyinka xiga ay qaadayaan in aad ku xaqiijisaan in wixii la qalday oo dhan la saxaa, wixii dhibaato ay geysteen oo dhan waa in la saxaa. Ma aha keliya guddi xubno ka mida laga qaaday, haddii aad saxi weysaan, haddii waxaad ka mid tihiin adinkana dulankii qaawanaa ee loo geystay haddii ilaahay ku roon yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed kuraastooda, khaasatan uu ku jiro kursiga 104. Anagu waxaan doonaynaa cadaalad, cadaaladdaasna waxa waa mid aan xaq u leenahay. Golaha wada tashiga qaranka waa ka dharagsan tihiin kursigan 104 taariikhdiisa iyo meeshuu soo maray iyo halkay ku dhammaatay. Waxaanu doonaynaa cadaalad, inaad u fashaan dib isugu noqotaan. Waad og tihiin nin moog ma jiro dhammaan maamuladiina sida kursigan wadadii la marsiiyey, ciday ka qarsoontaa ma jirto. Taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, hadda guddi xalin khilaafaad oo 7 xubnood laga eriyey xalku ma ah. Meesha sabta ay ka qoronsan tahay oo boogta ay ka qoronsan tahay waxa weeye, markaa isbitaal tagtido matalan aad boog la dhayay, waa in gudaha laga soo dhayaa oo aanan kor laga dhayin. Root cause-ka, yacni sababta dhibaatada dhanba aabo iyo hooyo u ah waxa weeye guddiga doorashooyinka seat ee ka jiray haddii ilaahay ku roon yahay galmudug
كاس او مارتي تكرفل يأود وسن لهين نو اديك سدي قد قاس وقد حاران بطاطن ان هين وحلال وحي ادي المفروض قد يدا عبشادة كجرت دالك سيدا قلمدك كوة وقوي ايو كوة كونفور كربت سدح ذا ميل ايا دباتة بوبك ايو لعا كيمي سدح ذا قديبو ان تلاو شرعي لغا قادة او لغا اريو شغدة او قدي عصب او حلالة لكين او ككوبن ميدوغا مشرحين تا اي كوليهين كورجوغة اي كوليهين كورجوغة انترناشنال كومونيتيغة باش عالم كي كورجوغة كولا دهاي بلشد رايد كي سوماليين اي كولا ده كورجوغة علماء ده سوماليين اي كوليهين كورجوغة تاس ايا لأورن كرا قد حلال اه او سومالي كي كوبان تهاي او صح اه باي اهيد ان لسمعي واح لسوا عم عمي واح بيراتي امد ده سوماليين وعنت ماي ماه تاني وحيكيني سا إن إسخ قبسي زيادة إيه إذا بعتبرن إذا الصوماليات قبائل الصوماليات لغو دلمو دلهم كانوا هدان اللجا وضتشن أو أن لجا هرتجين وسعناها هذا دلهم إيه باب دل هرقو مسعناها دب دعبو كيناها دب دعسنا وحسبب وإيه ما ملكا دور الشدة لو حل سارتي أو وجوه الرجال رئيس وزارة محمد حسين روبلي هدو الرب إنو تاريخ نظيفه ومد الصوماليات وكقلو وحالة دونايا رئيس وزارة إن آت تلعبوينك صحده آقادتت تاس او أذيقن سمعتكوه ومد الصوماليات آت كاكتكتك إن هفنان دورش قوب جوغ أذي حفيز كاكا سعود وحقيجيو إن أي وحان الصح وبحين يقلت إلي نوهد قفنا كومي جوغ سيدي مرك قدقي شالي أنغن بابي أو ندعي أو دواتة نو قيستي إسل قدقي دورش أو قبن كرا تا أني وحان أركا قلد وين من رئيس وزار إنا كون نقطت دبن أصحد قدقاس كلا ديرتت قدقي داس ككوبن صدح ذا ميل أو عبشدو إي كتاقن تاه تاس أيا لوهي لكرا دورشو هفنان إي حلال إيه أرنتا كو آدن هدي لاي كوروين midowga musharax midowga golaha wadatashiga qaranka war waxa la idin ka rabaa umada Soomaaliya inay cadaalad u fashaan cadaaladaasne meeshii adiga aad tabaneysay hadii adiga cadaalad xumo aad sameysid hadii wax meesha noo yaala ma jirto waxay la mid tahay hadii la ku roonayaa hadaanad ilmaha yarka caruurta ku ciyaaraan dad oo u dhaqmaayo sidii u dhaqmaan ilmaha yarka waatiin laanu waxa la idin ka sugaa ummadan oo Soomaaliyeed musiirkeed inaad jahaysaan hadii aad adigii xaakinka noqotid xalihiin noqotid hadii macquul ma ninka laga rabo inuu xalka keeno oo wanaag iyo maaragtay ummadan u horseedo dhibaatooyada nahaysato ay fara badan tahay cadaw internal ah oo gudaha iyo cadaw external ah oo banaanka uu jiro iyo umadii oo dhibaato abaaro ba'an in hayaan haddii ma aha in hadii la ku riyana la kugu daro doorasho la boobo oo qolo walba meesha ay fadhiiso ana amir ay tiraahdo maamul goboleedyada midowga maamul goboleedyada madasha wadatashiga qaranka waxaa laga doonayaa inaad faraha kala baxdaan doorashada faraha kala baxdaan laanu guddi laga amraayo madaxtooyi guddi hadii la ku roon yahay daaha gadaashiisa gacmo kaleeto ay ka amarka ka bixinayaan kana hadlayaan haddii guddi ma noqon karo kuwa hadda yimidne oo xalinta khilaafaadkane haddii anuu saacad baa lagu bedelay isla markii kuwa kale la keenay lagu bedelay ma bakeri jabay waa wax ummada ay wala yaaban tahay waxaan u maleynayaa madaxdu inaysan aysan opinionka dadka shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan ay ka aaminsan yihiin inay dhageystaan ama ay og yihiin ama ay rabaan inay dhageystaan waxaan leenahay guddigaas saacadaha uu dhaqaaqo shaqadiisa baan waxaanu ka eegaynaa anaga talaabada uu qaado oo aanu ka dooneyno action dacwadihii la qaban waayay in la soo celiyo
xukuumadii qaladka ahaa baatilka ahaa inay dib ugu noqdaan. taas ayaa lagu heli karaa doorasho hufnaan leh, xalaal leh, ummadda Soomaaliyeed u cuntamayso. waqtigan laiska dhuminin, haddii la boobo oo boob ay ku timaado sida madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, waa exact waxa ay aaminsan yihiin. waxa ay aaminsan yihiin waa exact. maxaa idinka quseeya kursiga cid qabiilka ka midaan siinayna? war doorashaa la yidhi, siismo laguma oran, kursiga adiga ma lihid, beel baa leh. beeshu ayadaa xaq u leh inay dadkeeda gabar iyo wiil u tartamo si loo helo baarlamaan nadiif ah, ku yimid tartan iyo aqoon iyo haddii la kor kalsooni haysto. nin baa kursi soo dhacay, gabar baa kursi loo dhacay, baarlamaanka kalsoonidu uu ku fadhin kara maxay tahay? maxaase ka faa'iidaysaan shakhsiyaadkan aada soo saaraysaan xoogga aada ku wadaan? war wallaahi oo billaahi inaysan waxba idin siinaynin, idinna furaynin, iyaysan idin rabin. dulunka aada Soomaali ka gashaanle hadda titiin abuur mirihiisaad helaysaa. anugu waxaan idiin sheegayaa dhibaatada ummaddan haysato ha ku sii fogeynina, soomaalina ha sii kala fogeynina. taas weeye midda meesha taallo. ummadda Soomaaliyeed baarlamaankaas ayagaa leh, qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa leh, ayagoo qabaa'ilkoodana ku matalaayo, degaankoodana ku matalaayo, dalkoodana ku matalaayo, ayay meesha xaq u leeyihiin. maaha adiga inaad saa rabtid ka yeeshid, xaqna maaha, xaqoodana ha u duudsiinina. ilaahayna ka baqa, haddaad tihiin golaha wadatashiga qaranka, ilaahayna ka baqa. taasaa anigu idin leeyahay, idinkuna soo gabagabaynaya. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.